maanta waxaynu qaadan doonaa casharkeenii labaad ee maadada anatomiga. Waxaynu ku baran doonaa anatomic terms-ka aynu ku baran doono ama erayaasha quseeyo anatomiga, maadada anatomiga erayaasha quseeyo loo isticmaali doono medical terminology ahaana inta badan intoo soo galaya fieldigan anatomiya waxay u kala baxaan saddex erey la xiriira position. Waynu arki doonaa inta wacansan baynu soo qaadan doonaa erey waxaa jiro iyagana loo isticmaalo relationship and comparison, xubno ama goobo xiriir leh iyo goobo oo lis barbardhigo inta badan ama barbarrig loogu sameeyo ayaa loo isticmaalaa. Nooca saddexaad aynu baran doono waa ereyo loo isticmaalo dhaqaaqa, ereyo gaar u ah dhaqaaqa. Iyagana waxaanu soo qaadan doonaa waa kuwo badan, kuwa commonka ah, waana ugu fahanka dhow ayaynu soo qaadan doonaa insha Allah. haddaynu ku bilaabno qodobkeena koowaad, casharkeena maanta anatomic terms, waa ereyada la xiriira position. Ereyada anatomically ama anatomy ahaan marka loo fiiriyo la xiriira goob ayaynu baran doonaa. Ereyadaas ilaa afar ayaa ugu muhiimsan. Midka commonka ah marka inta badan caanka ah basicana inta badan in la barto ah waa anatomical position. Normally anatomical position ma aha mid dhib badan inta badan. Qodobkan haddaynu dul istaagno, anatomical position waxaa loola jeedaa by the time aad u taagan tahay at this stage, gacmahaaga ay diyaarsan yihiin oo ay calaacashaadu labadaada calaacal ay sida toosan yihiin, gacantaadana ay cajarka saaran tahay, by this time markaasaan u taagan tahay waxaad u taagan tahay anatomical position. Marka aynu ka tagno qodobka labaad oo la xiriira positionka, ereyga labaad ee la xiriira positionka waa coronal plane. marka ereyada maanta aynu baran doono coronal plane, ereyada maanta aynu baran doono wax kale ma ahan, inta badan waxaa loo bartaa opposite kooda. Coronal plane iyo hadda waxaa opposite isku ah medial sagittal plane ama sagittal plane. Midka waa dhihi kartaa medial sagittal plane. Medial sagittal plane maxaa loola jeedaa, coronal plane maxaa loola jeedaa? Marka jirka la qaybinayo, khaasatan loo qaybinayo iyadoo loo qaybinayo right and left, markii jirka loo qaybinayo oo qaybsankan uu marayo min kasoo bilaaw cerebral hemispheriska oo u kala baxaya right hemisphere iyo left hemisphere, ilaa aad ka tagtid cagaha ama aad ka tagtid suulka, waxaa loo yaqaanaa qaybsanka noocaas jirka loo qaybinayo medial sagittal plane ayaa loo yaqaanaa. Qaybta labaad ee coronal plane iyadana waxaa loo yaqaanaa jirka markii aad u qaybinaysid anterior iyo posterior. wax kale loolama jeedo anterior, qaybtan horaadka iyo qaybta dambe markaad kala goynaysid, waa qaybta dambe oo gadaal dhabarka ah, iyo qaybtan xabadka ah markii la kala goynayo ama loo marayo in la barto qaybsankaas waxaa loo yaqaanaa coronal plane ayaa loo yaqaanaa. Medial sagittal plane waxay ahayd waxaa keliya loo qaybinayay left iyo right ama right ama left. Markii jirka loo qaybinayo oo dhexda ka lufanayo waxaa loo yaqaanaa medial sagittal plane. Labadaas erey sidaa ku xusuuso. qodob kale ayaa jiro loo yaqaano ama erey kale ayaa loo yaqaano la xiriira positionka, loo yaqaano transfer plane. transfer plane ama waxaad kaloo dhihi kartaa horizontal plane. labada erey waa isku mid, horizontal plane. Okay, transfer plane maxay ahayd, horizontal plane maxay ahayd? Haddaynu soo fahanay anatomical position, aynu soo fahanay coronal plane, medial sagittal plane aynu soo fahanay, waa inaan sidoo kale aan fahnaa transfer plane waxaa maxaa loola jeedaa ama horizontal plane. Horizontal plane ama transfer plane waxaa loola jeedaa jirka markii loo kala qaybinayo umbilicalka, hadda markaan fiirno ama xudunta jirka waxaa u kala qaybisaa qayb kore iyo qayb hoose. qaabkaas oo kale markii jirka loo goynayo waxaa loo yaqaanaa horizontal plane ama transfer plane. waxaa jirta marka mid iyadana loo yaqaano longitudinal plane. longitudinal erayga haddaan isku saxano longitudinal plane iyadana waa maxay? longitudinal plane waxaa weeye markaan fiirino marka jirka loo qaybinayo hal qayb ka mid ah wadnaha oo kale markaynu ku hadlayno waxa uu ku toosan yahay mid sternum uu ku toosan yahay. mid sternum waxa loo yaqaano qaybtan bidixda xigta, qaybtan xigta bidixda ayuu inta badan wadnaha u badan yahay. qaybtaas oo kale markaan aniga baranayo keliya ama iyadii rabo keliya aan rabo inaan xog ka qoro ama aan barto waxaa loo yaqaanaa longitudinal plane. aynu ku celinno hal mar
termiska la xiriira positionka waa intaan teermo midka ugu caansan waxaa loo yaqaan anatomic position. Anatomical position waa normal positionka saxda ah ee loo rabo qofka inuu taagnaado ama uu ku jiro, oo ah gacmahaaga, calaasha gacmahaaga inay toosnaadaan, wejigaaga iyo adiga dhanba inaad toosnaatid, gacmahaaga ay cajarada ku toosaan qaabkan oo kale. Markaad u taagan tahay waxaa loo yaqaanaa anatomic position. Coronal blain iyo mediastinal blain waxaynu dhahnay. Mediastinal blain markaan ka hadlayno waa marka jirka loo kala qaybinayo left iyo right, ama right iyo left marka loo kala qaybinayo waxaa loo yaqaanaa mediastinal blain. Coronal blain waxaa loo yaqaanaa marka jirka aan u qaybinayno horaad iyo dambeed. Horaad iyo dambeed wax kale looma jeedo. Jirka markaan xabadka inta aan madax ka soo kala dhufano oo xabadka qaybta soo raacsan dhan aan dhinac u leexino, qaybta dhabarka raacsanna dhinac aan u leexino, waxaa loo yaqaanaa coronal blain ayaa loo yaqaanaa. Okay, transfer brain ayaa jira ama horizontal brain. Horizontal brain iyo transfer brain waxaa loola jeedaa marka aynu jirka u kala qaybinayno umbilicalka ayaa kala qaybiya. Inta badan umbilicalkaas marka aynu kala goynayno qayb kor iyo qayb hoose jirka aynu u goynayno waxaa loo yaqaanaa transfer brain, sidaad sawiradaba ka aragtaan. Longitudinal brain waxaa loo yaqaanaa waa markii hal qayb ama hal xubin ama hal position jirka ka mid ahaa aad rabtid inaad anatomicalkeeda aad baratid, waxaa loo yaqaanaa longitudinal brain. aynu u gudubno qaybta labaad marka. Okay, aynu u gudubno qaybta labaad ee casharkeena maanta oo ah ereyada la xiriira xiriirka wada leh, waana la isbarbardhigo inta badan. Ereyada waxaan u qori doonaa qaybta labaad inay tahay terms of relationship and comparison. Ereyada aan baran doono waa terms of relationship and comparison. Terms of relationship and comparison. Ereyada inta badan la isbarbardhigo xiriirkana wada leh ayaynu baran doonaa. Ereyadaas qaar ka mid ahda waa aynu ku hadlaynay ama waa waxa aan ka sheegaynay inta kale, haddaba dhamaystirayna insha allah. Ereya la isbarbardhigo inta badan marka laga hadlayo iyo xiriirkana wada leh ee anatomiga khuseeya waxaa kowga labadan erey. Marka ereyada noocaan markaan baran doono ama casharada maanta aynu baran doono waxaynu u baran doonaa opposite-kooda, kuwaan gaar ahaan opposite baan u baranayna, sababtoo opposite-kooda ayaanu ku fahmaynaa. Laakiin haddii oo aynu iskuul qasno dhib ayay noqonaysaa. Aynu fiirino marka qaybta koowaad anterior oo aynu niraahno horaadka. Marka aynu baranano qaybteena hore ee jirka waxaa loo yaqaanaa anterior. Waxaa lid ku ah marka ereyga ah posterior. Waxaa lid ku ah ereyga ah posterior. Posterior wax kale ma ahan, haddaan ku dhahay horaadka gadaal waxaa jiro dambeed ama qaybta dambe ee dhabarka. Marka qaybaha jirka qaybtan hore iyo qaybahaas dambe marka laga hadlayo medical terminology ahaan oo khuseeya weli khaasatan anatomiga waxay yihiin anterior iyo posterior. Anterior waa qaybta hore, posterior waa qaybta dambe. Ereyada kale ee jira waxaa ka mid ah medial iyo lateral. Medial iyo lateral waa maxay leeyihiin? Medial lateralna waa maxay? Medial waxaa loo yaqaanaa xubno kasta ama qayb kastoo jirka ka mid ah oo soo xigta qaybtan dhexe. Qaybtan dhexe madaxa ilaa qaybahan kale soo xigta waxaa loo yaqaanaa, waxaa loo yaqaanaa medial ayaa loo yaqaanaa. Lateralna waxaa loo yaqaanaa wax walbo oo dhinaca ninka ah, tusaale ahaan gacmaha oo kale iyo lugaha waxay soo galayaan marka la sheegayo, waxay soo galayaan lateralka. Marka lateral waa xubin gees jirta ama waxaa loo adeegsadaa qayb jir ka mid ah oo gees jirta. Medialna marka la sheegayo waxaa loo sheegaa xubin dhinaca gudaha soo xigta. Hadday u noqono marka qaybtan lateralka, lateralku waa xubin walba oo ka baxsan medialka. Medialka waynu dhahnay xubnaha ama qaybaha jirka ka mid ah oo qaybta dhexe ah, xubin walba oo ka baxsan inta badan waxaynu u naqaanaa inay tahay lateral. Waxaa kaloo jira ereyada qaar oo iyagana soo hoosgala oo ay ka mid tahay proximal. Proximal iyo ereyga kale oo ah distal. Proximal waa bilowga xubin walba meesha ay ka bilaabato. Xubin walba ama qayb walba oo jirka ka mid ah xubin bilowgeeda waxaa loo yaqaanaa proximal. Meesha ay ku dhammaanaysana waa distal. Haddaynu dhahnay anterior waa horaadkii, posterior waa qaybtii dambe oo dambeedki aan dhahno, medialka aan dhahno qaybta dhexe, lateralka aan dhahno dhinacyada, proximalku haddaynu dhahnay xubin walbo ama qayb walbo jirka ka mid ah meesha ay ka bilaabanayso waa proximal, meesha u dhammaan doontana waxaa loo yaqaanaa distal. Waxaa kaloo jiro wax loo yaqaano ipsilateral iyo contralateral. Waa related terms inta badan markaan fiirino ipsilateral iyo contralateral. Ipsilateral iyo contralateral. Ipsilateral waxaa la yidhaahdaa laba xubnood ama xubno iskula yaala gees oo waana hal dhinac ah. Tusaale ahaan waxay ku yaalaan right-ga ayay ku yaalaan ama left-ga ayay ku yaalaan. Left-ga ayay ku yaalahay hal dhinac iskula yaalaan. Noocaas oo kale waxaa loo yaqaanaa
ipsilateral contralateralna waxaa loo yaqaanaa xubno ku kal yaala laba dhinac, labadaas dhinacna iska soo horjeeda. Tusaale ahaan, xubin ku taala rightka iyo xubin ku taala leftiga. Kiliyaha oo kale iyo sambabka markaan fiirino waa ay kal, waa laba sambab iyo laba kili. Labadii kili waxay ku kal yaalaan right iyo left. Noocaas oo kale marka waxaa loo yaqaanaa contralateral. Haddaynu u gudubno waxaa kaloo jira ciyada qaar oo loo yaqaano bilateral, kuwaan ay xidhiidha leeyihiin oo ay hadda sheegnay, bilateral iyo unilateral. Bilateral iyo unilateral ayaa loo yaqaanaa. Bilateral unit qandaha oo kale markaynu fiirin waa unilateral. Bilateralka marka waxaa naqanaysaa si sambabka iyo keliyaha oo kale waxiiba labalaba, indhaha oo kale xataa waa bilateral labada dhinac weeyaan. Qaybta kale haddaynu fiirino waxay naqanaysaa ereya isku opposite ah. Ereyadaasoo inta badan xiriir leh waana superior iyo inferior. Superior iyo inferior. Superior marka aynu sharxayno waa xubin ku taala jirka qaybihiisa kore. Inferior marka aynu sharxayno waa xubin ku taala jirka qaybihiisa hoose. Superior haddaynu ku hadalno waa xubin ku taala jirka qaybtiisa kore. Inferior waxaynu noqonaysaa xubin ku taala jirka qaybihiisa hoose. Xubin walba marka ku taala jirka qaybtiisa hoose waxaa loo yaqaanaa inferior. Xubin haddaad sheegaysid jirka qeyba sare kaga taalana waxaa loo yaqaanaa superior. Waxaa jira marka laba erey kale oo iyagana xiriir leh ereyadan oo inta badan comparison iyo loo isticmaalo in relationship inay leeyihiin waa labada erey oo kale ah, balm iyo dorsum. Balm iyo dorsum. Waa maxay ereyga dorsum? Waa maxay balm? Balm waa erey loo isticmaalo inta badan calaasha oo kale. Waa qaybtaani calaasha hore waxaa loo yaqaanaa balm. Qaybta dambe ee xigta posteriorka oo faraha gadaashooda ah iyadana waxaa loo yaqaanaa dorsum. Qaybtaani waa balm, qaybta dambena waa dorsum. Anatomically sidaa ayaa loo yaqaanaa. Terms of relationship and comparison intaan ayaynu kaga tegi doonaa. Anterior, posterior, medial, lateral, proximal, distal, visceral, contralateral, bilateral, unilateral, superior, inferior, balm iyo dorsum. Waa ay badan yihiin laakiin intaan ayaynu soo qaadanay waana most common inta badan la isticmaalo. Haddaynu u gudubno marka casharkeena qaybta ugu dambeysa ee saddexaad oo ah maanta qaybteena ugu dambeysa casharkeena labaad maadada anatomiga, waxaynu ku baran doonaa terms of movement. Waxaynu ku baran doonaa terms of movement. Terms of waxaynu ku baran doonaa movement. Erey la xiriiro waxaynu baran doonaa dhaqaaqa. Erey waxaynu baran doonaa la xiriiro dhaqaaqa. Ereyadan iyadana waa kuwii hadda oo kale. Markaynu baranayno waa ay badan yihiin horta marka hore, laakiin wax yar ayaynu kusoo qaadayna. Markaynu baranayno marka waxaa muhiim ah inaan sameyno siday isku leeyihiin inaanu barano. Haddii aynu dhahno midba male aan kasoo qabanayna wareer ayay noqonaysaa. Midka koowaad haddaynu ku bilaabno waa flexion iyo extension. Flexion waxaa lid ku ah marka ereygan extension. Flexion waa maxay? Extension waa maxay? Flexion waxaa weeye markii tusaale ahaan haddaad gacantayda oo kale waa ay fidsan tahay. Marka ay fidsan tahay marka waa extension. By the time ay noqoto inaan soo celiyo waxaa u baahanahay inaan sameeyo movement. Movementigaas waxaa loo yaqaanaa flexion. Movementiga marka gacanta lagu soo celinayo, movementiga lugaha ama xubin aad ku soo celinaysid, gacmaha iyo lugaha inta badan loo isticmaalaa, aad ku soo celinaysid waxaa loo yaqaanaa flexion. Waa marka lugta oo kale aad soo laabaysid oo kale waa flexion. Marka aad gacanta soo laabaysid waa flexion. Extension waa markii aad fidinaysid. Marka fidinta ereyga loo isticmaalo waa extension, soo celintana ereyga loo isticmaalo ama soo laabidana waa flexion. Erey kale waxaa jira loo yaqaano abduction iyo adduction. Abduction iyo adduction. Ereyadani inta badan waa iyagana dib ayay isku yihiin, waa sidii flexion iyo extension inta badan waa la isku khaldaa. Abduction iyo adduction iyagana wax kale ma ahan. Inta badan iyagana waa isku midkii. Adduction waa soo celin, abductionna waa fidin. Adduction sidaad magaceeda horeba aad ugu jeedid ADD aad ayaad kusoo xusuusanaysaa oo ah soo celin ama kusoo darsasho. Abduction waa fidin. Tan oo kale marka inta badan suulalka oo kale iyo faraha oo kale marka la isticmaalo ayaa loo isticmaalaa. Fartaan oo kale hadda marka ay noqoto inaan gudaha ay meeshaan ay taala aan ka qaado waxay naqanaysaa abduction. Markaan soo celinayo waxay naqanaysaa adduction. Fidinta waa abduction, soo celinta waa adduction. Okay, waxaa kaloo jiro erey kaloo loo yaqaano hadda waxaynu kusoo hadalnay flexion, extension. Waxaynu kaloo kusoo hadalnay abduction, waxaynu kaloo kusoo hadalnay adduction.
waxaa jira laba erey kale oo ayagana rotation iyo circumduction. Rotation iyo circumduction labadan ereyba waa wareeg, labada erey waxay ka hadlayaan waa wareeg. Haddaynu ku soo hadalnay fidintii iyo soo celintii ama soo laabidii iyo fidintii haddaan ka hadalnay, waxaynu ku hadalnaa wareegga. Rotation marka waa markii aad xubin aad u soo bixinaysid qaybtaani gudaha ama aad ka bixinaysid ama aad sii laabaysid, rotation ayaa loo yaqaanaa. Circumduction waxaa waaye markii aad gacanta ama xubin aad iyada dhan wareejinaysid, wareeg dhammaystiran marka aad wareejinaysid waxaa loo yaqaanaa circumduction. Kan marka waa 360 degree markii aad ku wareejisid, circumduction waay. Midkaana waa 90 degree 180 degree oo kale hadaad wareejisid, wuxuu noqonayaa rotation. Waxaa iyo kaloo inoo jira laba erey kale oo ah subination iyo brunation. Subination iyo brunation bukaanada si loo seexiyo xataa inta badan waa ay soo gashaa brunation iyo subination. Brunation iyo subination. Brunation waa maxay? Subination waa maxay? Subination waxaa waaye markii uu had tusaale ahaan aniga hadda waxaan u jeegaa subination oo kale. Haddaan seexdo saan anigu ahaa aan seexdo, supine position ayaan ku jeefaa ama subination. Brunation ama brown position waxaa loo yaqaanaa markii aan horaad horaad u seexdo. Saan hadda ahay markaan ku seexdo qaabkaas aan u jeefo waxaa loo yaqaanaa brunation. Sida aan hadda hadaan ku seexdo oo aan dhabardhabar u seexdan waxaa loo yaqaanaa subination. Ereyaalkana waxaa loo yaqaanaa waa ereyo soo hoosgala movementiga. Ereyo ka badan ayaa jiro. Waxaa jiro infralateral iyo inframedial iyo superlateral iyo inframedial iyo waxaas dhan iyagu jiraan. Dhammaan waxay soo hoosgalaan rotationkii, circumduction, flexion, extension, abduction, adduction, subination, brunation. Marka hadaan ku celinno flexion waxaa waaye soo celinta ama soo laabida xubin gacan ama lug, extension fidinteeda. Abduction inta badan suulalka iyo faraha loo isticmaalaa waa marka aad fidinaysid, adduction waa marka aad soo celinaysid. Rotation waxaan dhahnay waa wareega. Tusaale ahaan hadda markaan samaynayo inframedial rotation, markaan samaynayo lateral rotation. Medial rotation waxaa waaye markaan gacanta usoo celinayo qaybta medialka, lateral rotation waa markaan dhinaca iyo geesaha u deeqinayo. Subination marka waxay noo tahay, subination waxaa waaye waa horaadka marka aad u jiiftid, markaad dhabarabar u jiiftid waa subination. Brunation waxaa weeye waa markii aad wajiwiji aad u jiiftid. Inta badan bukaanada waxaa loo jiifiyaa subine position ama brunation position, inkastoo ay ku xidhan tahay bukaanka xaaladiisa. Bukaan gadaalka gubtay oo kale hadduu yahay waxaa loo siixiyaa brown position, hadduu yahay bukaan oo normal ahna waxaa loo siixiyaa subine position. Casharkeenii maanta aynu kaga hadlaynay anatomy ama anatomic terms. Intaa ayuu.